waxaa jirta waqtiyo uu ilaahay ducada aqbalo iyo meelo uu ilaahay ducada ku aqbalo. haddaba waqtiyadu ilaahay ducada aqbalo waa goorma, meeluhu ilaahay ducada ku aqbalana waa meelahan. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولا لا يدرس جامعة ودكات كجوكتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة تضبط وبرنامج كيها 4 والبقية دعاء عصب دعاء قابن أو أهد وقيمة بدن. البرنامج كان لي هذا 4 والبقية دعاء عصب وبرنامج أسبوع له مالي والبو 4 هل دعاء أهد وقابن أهد وقيمة بدن أي سوسي ديننا إن شاء الله تعالى. أديقنا وحالة قاربا inaad dhegaysatid ood xifdisid ku duceysatid walaalaha kalene usii gudbisid. bakhiil ha noqonin, khayr allah ku siiyo. walaalayaal, xalaqadii 7 waaye oo aan ka sheekeynayna ducadii aadaabtiisa. xalaqada soo socota waxaa toos u bilaabayna ducooyinka insha allah tacaala. waxaan rabaa inaan kuu sheego 7 arrimood oo aan soo cover garaynay. tan koobaad, duco maxay tahay iyo fadligeeda maxaa waaye. tan labaad, haddaan ducaysto maxaan ku helaa ducada. tan saddexaad, tiirarkii ducada ku taagan tahay maxaa waaye. tan afaraad, shuruudda ducada maxay tahay. tan shanaad, ducadeeda in la aqbalo maxaa diidayo. tan lixaad, aadaabta ducada maxay tahay. tan toddobaadoo maanta aan ka sheekeynaynana waxaa waaye waqtiyada iyo meelahu ilaahay ducada ku aqbalo. waqtiyada way badan yihiin. intaan ka awoodaan kuu sheega aan isdhahayo muhiimay kuu tahay. saameel ugu qoratid waqtiyadaasna u ducoysatid, khayr allah ku siiya. waqtiga koobaad, leylat alqadr. ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa habeenka leylat alqadr. xadiid caaisha radi allahu canha, hadduu ilaahay ku waafajiyo ku duceyso ducadan. waqtiga labaad oo ilaahay ducada aqbalo waxaa waaye jawfi lleyl. habeenka 3 meelood meel markuu u dhaco ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa. rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu ila samaa'i dunya, inuu usoo degaa cirka koobaad uu leeyahay man yadcuunii fa astajiibu lah, man yas'alunii fa acطiyah, man yastakfirunii fa akfiru lah, man yatuub fa atuuba. yaa wax weydiisanaya, ma rabtaa in lagu weydiyo waqtiga soo kac weydiiso ilaahay. dhibaato markaas waqtiga soo kac ilaahay weydiiso. waqtiga ducada ilaahay aqbala waay. waqtiga saddexaad oo ilaahay ducada aqbala waxaa waay duburu kulli salaatin maktuuba. salaad walboo farad gadaasheeda ducada ilaahay wuu aqbalaa. nacam, luqadaarad ku duco salaada faradka marka assalaamu calaykum salaamu calaykum tiraahid ducada ilaahay wuu aqbalaa. waqtiga afaraad, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa. waqtiga shanaadne sujuuda, ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu ku aqbalaa. waqtigu ilaahay ugu dhow yahay addoonka waxaa marka u dhowdahda ilaahay waxaa waaye marka sujuuda ee ducada badso. waqtigaas khayr allah ku siiya. waqtiga lixaad, cinda nuzuuli alghayth, markuu roobka soo da-ayo. roobka markuu soo da-ayo ilaahay ducada wuu aqbalaa. ducoysa markaas oo kale. waqtiga 7aadna waxaa waaye maalinta jimco saacadaa ku jirto u badan bacda alcasr inay tahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa. waqtigaasi ducada badso, khayr allah ku siiyo. waqtiga 8aad, cinda shurb maa zamzam, markaa biyaha zamzam ka cabaysid iyadana ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaaye ducayso. waqtiga 9aad waxaa waaye diiqa markuu qayliyo. diiqa markaa qaylidiisa maqashid ma lagu arkaa, ducadiisa waa la aqbalaa. waqtiga 10aadna waxaa waaye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. markaad tiraahdo markastaa ku ducoysatid ilaahay ducadaada wuu aqbalaa. xalaqada waxaa ku noqotaa arkaani ducaa ku noqo, macnaheeda markaas si fiican aga soo sheekeynay. waqtiga 11aad oo ilaahay ducada aqbalo waxaa qofka markay musiibo ku dhacdo. dadka santaa musiibada way dhibsadaan, laakiin musiibada kugu dhacayso ducaa ka dambayso. rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qof ma jiro musiibo ku dhacaysa kadibna dhahaayo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. kow dheh markay musiibo kugu dhacdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma jirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minhaa dheh.
إلهي سبحانه وتعالى دعاء وأقبله. سلمة رضي الله عنها مركو كدنت نينك كدنتي رسولك صلى الله عليه وسلم أيا كيري دعاء كدعيسو ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمر الله به إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خير منها إلا حديجرته سلمة نورني سيوحوا لي أخلف الله له خيرا منها وحكى خير بدنه إلهي ugu bedela ee ku duceyso. Waqtiga 12 waxa waaye المريض qofku markuu xanuunsan yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Imaam Muslim rahimahullah ta'ala Salama xadiithii warisu wuxuu leeyahay إذا حضرتم المريض حدا أتماذا قفك مريضك فقولوا خيرا وحاتلها خير شيء فإن الملائكة سببت محيتها فإن الملائكة يؤمنون ما تقولون. قف حنوسا مركا أتماذا خير شيء ودعوه ملائكة جوكتو دعاء هذا أقبلي أو آمين كوديس ملائكة دعاء آمين تهني إلى سبحانه وتعالى وأقبلها. تنسدحي تبراد وحاواي دعاء المظلوم اسك إلالي قف إنا ظلمسي دعاء المظلوم كإلهي سبحانه وتعالى دعاء يسوء أقبله. رسول صلى الله عليه وسلم وحور اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. يا الله اسك إلالي دعوة المظلوم كإلهي أسيق الأحديث وحجاب ودحي هبا يراتي مجرته. وقتك أفري طبانات أما ماش أفري طبانات وحاول والدك هدو أدعوي عرورتيس إلهي دعاء وأقبله. والدك هدو إله أدعوي دعاء إلهي وأقبله. والدك هدو دعوي أما ولدك صالح هدو دعوي والدك إي ولدك صالح إلهي سبحانه وتعالى دعاء وأقبله. وقتك أفري طبانات وقت مهمة ذاتك بدي إني سنقولنا لغيابا وبعد الزوال qorraxda markii dhaxbartinka timaado bari ka soo baxday dhaxbartinka timaado wax yar dhinaca galbeedka ay aado rasuulka sallallahu alayhi wasallam afar ragcoo uu tukan jiray kadibna wuxuu dhihi jiray waqtigan oo kale samada way furan tahay waxaan rabaa in lii qaado amal saalix markaas oo kale duceyso ducada iyadana waa la aqbalaa. waqtiga 15 oo muhiimka iyadana waxa waaye habeenkii hadaa soo kacdid adigoo soo qarawdid waa soo qarawday adoo muluk sana soo kacday waa soo naxday sababtaan soo kac kadibna aad tiraahid لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله دعاء ديرت أن كسو شيء كدبنا أترى اللهم اغفر لي إله وكودا بدافع هدا ترينا حريص إله وكون حريصنا هدا ويسيسة الصلاة إله وأقبل. إذا شن طبعا كاس وقتي يواشن وقتي وإله سبحانه وتعالى أقبله مركز دعاء سنيسيد شن طبعا كاس وقتي يميله راتسو خير الله كسي. بسم الله خير بارك الله فيكم إن شاء الله تعالى 4 soo socoto waxaan toos u bilaabaneynaa ducooyinkeena oo waxaan leenahay xalaqada koowaad ku confusion todobadan xalaqo waxay ahayd hordhac bay ahayd xalaqooyinka ducada 4 soo socoto ayaynu bilaabanayeen. khayr Allah idin siiyo jazaakum Allah khayran baarak Allah fiikum waa inuu 4 soo socoto iyo ducadii koowaad duca aad u qiimo badan waaye duca suuratul mu'minuun ku jirtaan ka bilowna suu ilaahay mu'miniin naga dhigo إن شاء الله تعالى 4 soo socota إلو بنا قف كوباد نقطة. جزاكم الله خير بارك الله فيكم الله درس جعلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.